tiknoolojiyadda casriga ah dadkeena tii ugu horeyn u tababartay bismillaahi raxmaani raxiim magacaygu waa abduqaadir sheekh cade anagoo ah ardayda ka qalinjibisay jaamacadda SIMAD ee wax ku barata dalka Kenya waxaan hambali u diraynaa jaamacadda SIMAD oo maanta u dabaaldegaysa sanad kuradii 18aad ee kasoo wareegtay xilligii la aasaasay jaamacadda oo ku beegan 6 November dhammaan ardayda wax ka baratay jaamacadda SIMAD ee ku sugan Kenya waxaa leeyihiin jaamacadda hambaliyo waxaan rajaynaynaa in sanadkan sanadkiisa jaamacadda ay ku gaarto horumar ka sii ballaaran kii aan uga baranay hambali ayaa leenahay SIMAD hambaliyo hambaliyo bismillaah magacaygu waa Sucaad Axmed Maxamuud kana mid ah ardaydii ka baxday jaamacadda SIMAD haddana wax ka barata waddanka Kenya magaaladiisa caasimadiisa Nairobi maanta waxaan u dabaaldegaynaa sanadguuridii 18aad ee kasoo wareegtay xilligii la aasaasay jaamacadda SIMAD 1999-kii 6 November farxaddaas darteed waxaan ugu qayb gelaynaa tixgabaya sanadguuro wacan iyo 18 jir weeyaan SIMAD malaysaluugiyo sagal hilaaciyo saymarob sidiisay jahliga sifaysaa SIMAD-ay haniyad jabin saadaashaadu waa guul SIMAD famili baa nahay sidirgeen ku taalaa sumcaddaynay tahay SIMAD-ay sii jir ibidka SIMAD-ay sii jir ibidka waana ku faanaynaa inaan ka mid nahay bahda SIMAD hambalyo SIMAD bismillaahi raxmaani raxiim magacaygu waa Ismaaciil Maxamuud Caruush kana tirsan familka SIMAD maanta waxaa u hambalyeynaynaa SIMAD sanadguurada kasoo wareegtay sanad guriyeed ee tobnaad ee kasoo wareegtay aasaaskeeda 1999-kii 6 November waxaa lanahay SIMAD sanad guura wacan bismillaahir rahmaanir rahiim magacaygu waa Ciise Salaad Maxamuud Ciise Ilig waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo jaamacadda SIMAD sanad guriyeed 18aad waxaan leeyahay hambaliyo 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 taagnaaw SIMAD-ay hadumin bismillaahir rahmaanir rahiim magacaygu waa Liban Cabdiqaadir oo aadan waxaan meeshaan ka hambalyeynaya jaamacadda aasaaska jaamacadda SIMAD oo kasoo wareegtay 18 sano waxaan leeyahay hambalyo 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 bismillaahir rahmaanir rahiim magacaygu waa maxamed ciil maxasan kana mid ah ardayda ka qalinjibisay jaamacadda SIMAD waxaan leeyahay SIMAD sanad guuro wacan SIMAD taagnaaw SIMAD ay hadumin magacaygu waa cabdirsaa cusmaan geela ku magac dheer geela waxaan hambalyo ugu dirayaa halkan sanad guuridii 18aad bahweynta jaamacadda SIMAD waxaan leeyahay sanad guuro wacan hambalyo hambalyo sanad guuro wacan SIMAD sanad guuro wacan SIMAD Shatalaha wa utartay tagnaw simadi haddumin